ma laga yaabo ma laga yaabo ana xaggayga wallahi sidoo kale wallahi aana aana waxaan nahay dad isku qalbi fiyo adiga mooye erag bay ilaawey miyadogay miyadilowday assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu meel kasta aad ku joogto wasalaamiintin waa the one and only aamina enjoy maya salmaan enjoy laga rabay adi ina xaaji tan magaca iyo muuqa ha jiro oo ha joogo soo dhawaada haddana ba cusubta subscribe noo saara hadda hore noo joogtana boqol jeer su-aalan ku weydina markii magacaaga aada ugu dhawaaqo iyo magacaaga markaan dhawa ina xaaji tayib goormaya enjoy naqataa ina xaaji tayib waayo kuse uga aad baan jeclaalaa naxariistay allah yraxmiya amin ya rabbi soo dhawolaa sinka iyo gelnee maasha allah tabaarakallah waa idin salaamay dhammaan akhyaarta walaasheeda khaali aamina cabdiqaadir ina xaaji tayib meesha ku jira iyo kuwa aan ku jirinba meel walba aa joogtay waxaa idin leenahay galab wanaagsan beenta waa maqrabnima wanaagsan saa ku ogaaday maasha allah tabaarakallah aamina maya ana inaan ku iraahdo ma aad inaan ku dhaho wey sababtoo ah way ogyihiin ayaga waqti walba inaad joogay xaadir ahay wax soo gudbinaya balse adiga qofta lagu waayay ama baxsad noqotay xalay haddaa video waa maqlaaya waxaan lahay aamina oo baxsatay yeela baxsatay haye masoo celinayo waka marka meeshaa jirtay iyo sababtaa nooga tagtay maasha allah horta walaalayaal horta dadka bini aadamka fikradooda xor waaye haddana waxay ugu daran tahay dad markaa isla joogi jireen oo badanaan wax lasoo duubi jireen haddii ay waayaan way isweydiinayaan dadkan sababta ay u kala fogaadeen waa maxay number one horta inay isweydiinayaan taas ma ku khaldano waayo abal hore waxay arki jireen dad isla wada joogo wax duwaayo qoslaayo farxaayo hal meel ka duulaayo diyaaradooda markii la idin waayo midkiina midka kale ama midka la gooni wax usoo duwaayo ama aamsan u badneen way isweydiinayaan laakiin haddana weydiismadooda way wanaagsantahay marna ma wanaagsano waxay ku wanaagsaneen dhinac xunay u fikirayaan waxay dhahayaan misku dhaceen mis dagaaleen miyay oqdad isku hayaan mis rafaadsanayaan waxyaalahaasay isweydiinayaan isma weydiinayaan waxa wanaagsan taasoo ah malaha fiican maxaa ka mid ah qofka inuu xanuunsan karo mashquuli karo diyaaradiisa dejin karo enjoy iska geli karo waxyaalahaasna niyada ma ku darsanayaan number one waxaa usoo sawir maaya xumaan marka taasna waa la reebay walaalay macanay aad iyo aad khalad waaye weligaaga malaha xun waa la iska ilaalayaa mis waa been waxaa ugu daraysa ugu dar horta asxaabta qaarigaa su-aashaasata inaa isweydiisaan qalad baa u arkaa sax because ni anu laabta ka haragooda mathalan si fiican qof aan qadad ahayo ama aana caroonayo hadalkaa idhahday laabtan ka haragooda ni laabtana ka harago qofka aan de qadad ahayo sax waxaas aan qabin sax midda kale salmaa waa garbahan ka uura maanta maasha allah taaganahay sax waay in hadal xunbatidaay erey qaldan
dad isku qalbi fiyo isku wanaagsan sharaf iyo karaam iyo ixtiraam kala mudanahay qof bini aadam intuu wanaagsan yahay ayaa wanaagsan tahay walaal ha dadku isku dhici karaan way kala tihi karaan wala kala tihi karaan wala kala fogaan karaa ku darsadaa hisaab intaan noolahay in milis ha waa intaan noolahay ya si fiican cimrigay ka hadhay in bir dhimanay alaah yaacna waan ogahay waan ogahay intaan noolahay ما إنسانها يسكنه معي جواه صحوة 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 أنت والكل مشغول ترى وإذا ما المال ولا كان بن ما وصوب بحي وحصل وكل مشغول أي مريانة ها وحد يرده توصل عارف وكا أنا حتى أنا أسمع ماشي كسول لعبتي إز بدال كي لو مالي نسشان إسكت دري تماس وحيرتي هوجا مرجع أسمع مال من بين أسوتك نادي تقدره kistoo yar yaani buuxi waxa ka isbitaalka kana sabab marka laa maalin hadda waxa routine ka bari wa ana isku mashquulay ana isaga jinaay marka sidaas darteed waaye team keenan mar walba wada jira ahaan doona aamina inta aan soo noolnahay waa wada joogi doona hadaba malaysia isla joogna hadii aan kala tagnaa meel kale waan jeclaan lahayn ina isku aragna maxay leey saaxiibada waxa wanaagsan dadka qurbaha isku bartaan hana qolda walaalkaaga walaashaada hadda waa qof iga fog ma aha walaashayda qali waay qof cid kale aan ku dooranayo male walaashayda aan hadda ila dhalatay adaa iga qiimo badan raanti waay waa iska warqabnaa wixii kugu dhacayaan ogahay waxa igu dhacaya ogtahay maanta qofta ugu horeeyso dhanka dumarnimo aan hadda ii soo ordilay adaa ugu horeeyso mise waa been walaashi ma iga soo gaari karto waa inaan diyaarad soo raxdaa haddana yariisa ana baa walaahi qof enjoy hataay marka cabirkaagana saanku sax diyaaradana ay goy siinina akbar yahay thank you marka dadka emotional baan noqday ha adiga waxa waa emotional ah iska tahay waxyaalo qurux badan oo qalbi ala beer la xawsi ma la may hada u sheegto wal isku ona mish la kan wogi laakin si kala enjoy ata marka waxaan ku leeyahay adin oo ku jeeda feeran sax wanaag qof waxa jirtaa waxa ugu abal gudi aanad garanayn sax waay sax waay sax waay haddii halka cirka la isgiin karo mar hore ku geyn lahaa waa maasantahay wallahi aada maasantahay wallahi waxay dhihi madaxa meel ka sarreysa oo la taabta ma jiraa maya maya wallahi sidoo kale wallahi sidoo kale wallahi muuqaalkana wuu dheeraan adigana oo kugu jeeda cabirkaaga waa socdaa alxamdulilah rabbilcaalamiina boqolka adiga soddon kemia waxyaalahaas ambalaan ooga dhiman adiga insha allah waxaan ku rajaynayaa mufaanti sida riyadaada mar walba aad shahaadadaas inaad gacanta ku dhigtid inaad maalin un waliba anagu isla joogno inaad ku dhigi doonti ilaahay aan kaaga baryaa insha allah oo kumaasantiin sida quruxdu badan ah mar walba noola socoteen haddaad ka heshid videogan like share subscribe wax walba enjoy wadig next video intaan kulmayno waxaa idinka tagayna bashbashay barwaaqi caafimaad insha allah bye bye